kartiga qiimaha badan ee uu hoggaaminayay madaxweynaha qaranka. Marka hore waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa laba xafladood oo isgalay, waa 27-kii May, waana maalintii ugu dambeysay ee xisbiga kulmiye ololaha doorashooyinka isku sidkan gobolkan Togdheer uu u lahaa. Dadweynaha reer Burco labadaba waa uga mahadnaqaynaa sida quruuxda badan ee marka hore madaxweynahooda ay u soo dhaweeyeen, iyo waftiga uu hoggaaminayo, iyo sida ay xuduuddooda ololaha u muujinayaan, labadaba waan uga mahadnaqaynaa. Waqti gaabanna waynu joognaa. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay madaxweyne ee ku soo dhawoo gobolka Togdheer oo saaka aan xuduud iyo xamaasad midna la harin, waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan iyo doorashada golayaasha wakiilada iyo degmooyinka sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi noogu dhacaan. Dadweynaha gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, intaba waxaan ka codsanaynaa si qurux badan oo nidaam leh oo nabadgelyo leh inay doorashada uga qayb galaan 4 maalmood naga hadhay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu si sahlan noogu dhameeyo dhammaantiinba. Waa mahadsantihiin madaxweyne, adiga iyo waftigaaguba mar labaad gobolkii Togdheer degmadii Burco ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.